ولكن هناك اشخاص يجب ان يكون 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 هناك اشخاص يجب iyo siyaasadaha la isku hayo go'da ahaan hadaba qodobada aan barnaamijka idin kugu hayo waxa kamida Donald Trump oo casuumaad ka helay boqoradda waddanka Ingiriiska hadaba Trump oo ku mashquulsan sida la sheegay kulamo uu la qaadanayo masuuliyiin si uu u soo dhiso ama uu u habeeyo golihiisa wasiirada ee soo socda hadaba Trump iyo doorashadiisi kadib maxaa ka soconaya waddanka Mareykanka Donald Trump maxaa iska bedelay mowqifkiisii hore ee uu musharaxa markuu ahaa ku hadli jiray arimahaas ayaan barnaamijka qaybaha hore ku faahfaahin doonaa waxa sidoo kale aanu barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa madaxweynaha ruushka oo sheegay in dhawaan ay kulmi doonaan isaga iyo Donald Trump xiriirka Mareykanka iyo ruushkuna uu sii wanaagsanaan doono xaalada Yurub waa sidee dawladihii ruushka ka goostay ee galay NATO xaaladooda waa sidee durbaba ruushka waxa uu gantaalo casri ah oo nuclear ah soo dhigay dhinaca xuduudda waddanka Poland walaac ay qabaan dawladihii midowga Soviyeti hoostaga jiray oo iminka baqdin ay soo fool saartay hadaba arinta ayaynu barnaamijka yana ku eegi doonaa waxa sidoo kale aanu barnaamijka idin kugu soo qaadnaa halkee buu marayaa dagaalkii ka socday magaalada Mosul ee waddanka Iraq dagaalkaas oo tafaasiil fara badan iyo meesha la kala joogo iyo sida uu dagaalka u socdo aan idin soo gudbin doono ayaa sidoo kale barnaamijka idin kugu hayna ugu dambeyntiina barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa arimaha ku saabsan waddankan Britain iyo kabixitaankiisa Yurub xaalkii kabixida halkee buu maraya arintaana waan idinla socodsiin doonaa daawadayaal barnaamijka talaado walba waxaa igala qayb qaata وأنا أمد علينا يا إنجينير أحمد ورسمي أبتدون أوتشوغا مجالدة شيفيل ودن كان بريتن دا وديال وماركلة يو برنامجكا بانديغا waataay daawadayaal barnaamijka ayaan ugu dagali doonaa inaga oo ku bilaabi doona Donald Trump iyo waxyaabaha ka socda waddanka Mareykanka sida aad la socotaan muddadii ugu dambeysay dadweynaha Mareykanka waxa meelo badan ay ka wadeen mudaharaadyo waxa dhanka kale iyana socday dad badan oo ka warsugaya Trump waxa uu sameyn doono hadaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in YouTube ka la soo dhigay ajalad video oo ka hadlayo Trump taasoo uu kaga hadlayo maalmaha ugu horeeya ama boqolka maalmooda ugu horeysa waxyaabaha uu doonayo inuu sameeyo marka xilka uu la wareego 20ka January hadaba waxyaabaha uu hadda sheegay maxay saameynaa oo ay ku yeelan doonaan arimaha wixii uu horey u sheegi jiray boqolkan maalmood ma ku jiraan hadaba arimaha caalamka waxaa isagu aad ula socdo wax ka qora Engineer Ahmed Abtidon oo jooga magaalada Sheffield oo barnaamijkeena marti noogu ah. Engineer may maqlaysaa? Si fiican adaara, si fiican. Waatay, Engineer boqolkan maalmood ee qorshaha Trump uu hadda videoga soo bandhigay oo aad caalamka loo hadalhayo maxaa kamida maxay ku jiraan wixii hore ee lagu doortay oo dadka Mareykanka ee lagu tilmaamo inay yihiin kuwa mayalka adag ay ku doorteen ma qayb ka mid ah Bismillaahir Rahmaanir Rahiim nadaara barka goor soo salaamaya adiga iyo tiimkaagaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin marka xiga waxaan salaamayaa shacabweynaha ku taxan TV Kalsan ee barnaamijkan daawada hadda su'aasha aad u soo noqdo Donald Trump war buu saaka soo saaray oo saaka idaacadaha la soo geliyey shan qodob buu soo saaray shanta qodob qodobka ugu horreeya waxay wuxuu ku tilmaamay inuu baabi'in doono heshiiska la yidhaahdo TPP ama Transatlantic Agreement ay galeen
maraykanka iyo 12 dal oo kale oo u badan wadamada Asia een heshiiskaas wuxuu yiri een waa hadda waan ka salay een negotiation cusubna waa la gali doonaa oo wadamadaas sida aan yeeli doono waxa kale soo saaray qodobka labaad soo saaray waxa weeye qodob uu leeyahay waxaan ka qaadayaa xanibaada een energyga taasoo macnaheedu uu yahay een maraykanka waxa isku dayayeen awl waa ku isay heshiiskii een environmentiga in ma taqaana la isticmaalo energyga cusub ee hawada iyo cadceedda waxaasoo dhan waa joojinayaa buu yiri caqabado weeye waan baabi'inayaa waxa kaloo yiri inuu sheegay inuu iyadana wax ka qaban doono xagga shuruucda regulationska shuruucda wuxuu yiri sharci cusub oon keennaba laba sharci oo hore ayaan baabi'in doonaa qodobka afaraad waxa weeye xagga securitka wuxuu yiri waxaan dagaalba aan ku qaadi doonaa oon generaladeyda iyo ragga mataqaanaa amniga ii qaabilsan aan ku amray in ay wax ka qabtaan waxa la yidhaha cyber attack ama weerarka xagga internetka ah la xadayo maraykanka waxyaabaha uu mataqaanaa haysta xagga internetka laga xadayo qodobka ugu dambeeya wuxuu yiri waa immigrationka immigrationka fiisayaasha la bixiyo oo caqabad ku noqday inay dad lagu keeno xagga shaqada shaqo abuurka maraykanka caqabad ku ah waa joojinayaa buu yiri iyadana waxaan kaloo aan mamnuucayaa buu yiri dadka dowladda maraykanka u shaqeeya shaqada ka taga inaanay geli karin wax lobbing ah laba u kala saaro wuxuu yiri lobbingka waddanka gudihiisa 5 sano hore kama qayb qaadan karaan wuxuuna ula jeedaa dowladdan hadda mataqaanaa xilka lagala wareegayo inaanay mataqaanaa wax lobbin aysan samayn karin oo dowladda iska soo horjeeda waxay kaloo yiri wadamada dabadana aslanba wax lobbina kama samayn karaan marka horta 5 qodob ayuu soo saaray maanta nadaar usaan la soconaba Donald Trump baryahan adiguna aada u sheegtay wuxuu ku mashquulsanaa dirisida dowladdii wuxuu magacaabay laba nin oo cusub uu magacaabay nin la yidhaha Jeff Sessions wuxuu magacaabay attorney general ama xeer ilaaliyaha guud buu magacaabay ninkaas Jeff Sessions nin siyaasadda ku cusub maaha waa nin caan oo la yaqaano 86 ayuu madaxweynihii markaa jiray wuxuu damcay inuu u dhiibo isa jagadan wuu ku guuldaraystay waa loo diiday waxaana diiday senatarada diiday sababtoo qofka la magacaabay waa inuu senatarada hortagaa waxaa lagu diidayna waa cusuriyad inuu niman madow ah oo la shaqeyn jiray xafiiskiisa kala shaqeyn jiray oo cusuriyad ku sameeyey marka ninkaas horta uu magacaabay attorney general waana la geyn doonaa kulle waa la horgeyn doonaa senatarada waxay dhihi doonaan waa arki doonaa waxaa kaloo magacaabay nin general ah oo 4 xidigoodla ah la yidhaahdo Fillon wuxuu ka dhigtay security advisor 3 nina wuu isku wareejiyey oo aan hadda ka horre soo sheegno la yidhaha ninka la yidhaha Bennett laakiin arrinta xiisaha leh waxa weeye waxaa ku jira wiil uu sodog u yahay oo jeer kashna la yidhaahdo wiilkaas wuxuu ku jiraa tiimka ugu hoose mataqaanaa baryahana wuxuu eegayaa la yidhi bal xagga sharciyad ahaanta la shaqaynta sodogiisa ula shaqaynaya wax sharciga uu ka qabo arrintaa waxaa ka imaan doona kulle waxa la yidhaahdo conflict of interest ayaa ka imaan doonta xagga afka ingiriiska lagu conflict of interest ayaa ka imaan doonta saddexaa nin uu isku hareereeyey waxaa daaqadda laga saaray nin rugtii aada ula soo jabhadeeyey oo doorashadiisa kasoo qaatay qeyb libaax Chris la yidhaahdo waa mataqaanaa gobernarka New Jersey weeye ninka daaqadda lagala baxay sheeko cajaa'ibaana jirto oo meesha looga saaray sheekadaas waxay tahay Chris Christie wuxuu ahaan jiray xeer ilaaliyaha New Jersey waa magaalo mataqaan New York bay isku dhagan yihiin aada isugu dhagan yihiin oo aan la kala saari karin waxaa jirtay marka Kushner oo nin aada iyo aada taajir u ah oo dhalay wiilkan uu sodog u yahay aada taajir u ah oo hantilayaasha ugu waaweyn Mareykanka ka mid a ayuu hadda ka hor xabsiga dhigay u xiray 2 sano xariga u gooyey arrintaas waxay keentay markii lagu soo shaqaystay oo madaxweynenimadii la helay in Chris Christie daaqadda laga saaro asaga keliyana maaha tiim dhan uu watay oo madax ka ahaa hoggaanka doorashada Trump meesha ayaa laga bixiyey waa tahay injineer boqoradda waddankan ayaa la leeyahay Trump way casuuntay iyadoo casuumaadana loo mariyey prime ministerka waddankan ama ra-iisul wasaaraha haweeneyda ah oo loo diray sheeko kalena way soo baxaysaa la leeyahay Trump waxa uuba soo faragelinayaa
سياسدي هوغانكا ودكن اسغا ايا لليه وحو سو جيديي ان سفيركا بريتن مريكنكا لا مغعابو قفو اسغو دونايو شيكدا صحافدو وي هادل هيسا مخاي تاهي een nadaaro horta intaana sheekadaas u gelin laba kelmadood baa waxaan rabaa een arintan uu soo saaray Trump horta ma tahay arintii uu doorashada ku galay waa maya Trump maanta waxa laga sugayay saddex arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah waxa laga sugayay Obama care inuu joojiyo uu sheego yiraahdo een mar alla marka xafiiska hore soo fariisto oo joojinaya waxay ahayd inuu derbiga Mexico ee quruxda badnaa ee uu sheegay ee weynaa inuu yiraahdo dhisidiisa waa bilaabaya waxa laga sugayay inuu صدح مليون أو ضد ملتقى مع عن شرعية الله هاي النقطة كساري وها صورة موسى هذا القادم وها مقصة ترامين ودبو قرشال كسبين هذا أنا صور نقصة عن شهادة ضبة واجرتها بغرض وعس وتترا وحوي وهران السنة كا لبضة كل يتطبيق تبقى إنه يمانا يا عيال الشيء أرنت أنا وها كشقي سي تريس مي هل كا وها كاجا صوب حيا shakiga weyn ee ku jira dawladda ingiriiska ee xagga Donald Trump iyo siyaasadihiisa waana arrinta kale oo qatarta ah oo waxay tahay watan carabowday ee ah in uu faragelinayo siyaasadda waddanka ingiriiska wuxuu soo jeediyay Donald Trump ninka la yiraahdo Nigel Farage oo halkan aad looga yaqaano oo ahaa guddoomiyihii hore ee xisbiga UKIP inuu u soo jeediyay السفير لقد هو يروح هذا هاله سفير أدي هذا في عد أو إنجليز كان كأو فني يا هذا هاله أردت أروح أجمع في كل فتاي تريس مي سيدا داون إسرائيل لقى شيء غي أردت كلا أن شاء الله الله هنا ندلب وذا جو حد هاي دونالد ترامب أو لقط الماء بهذا كور إنه يهقون بلا أمانة معلش يا وفصاص حبضوا سكني هيك تبرك استوى إنه كهاللي أردت أن يورو روشكا way wada hadleen meel bayna wax isla dhigeen arrinta yurubna uu ka hadlay marka waxaa jirta oo xaqiiqo ah in aan ilaa hadda la isku hadlay karin Donald Trump sideedana waddanka ingiriiska iyo waddamada reer yurub weligood waxay ku noolaayeen ku tiirsanaanta Mareykanka taas ayaa aad iyo aad shaki weyn ka tahay waa tahay injineer weli waxaynu ku jirnaa arrintii Donald Trump madaxweynaha ruushka laftirkiisu waxa uu ka mid yahay madaxda doonaysa inay la kulmaan oo waliba xiriirka Mareykanka ee Ruushka oo uu hagaajiyo Donald Trump taas oo caqabad ku noqonaysa dawlado badan oo Yurub ah inay cabsi soo food saarto gaar ahaan kuwii markii hore midowga Soviet ku jiri jiray sida Poland iyo dalalka ku yaala barida dhinaca bari ee Yurub haddana waxaa soo baxay warar sheegaya in Ruushka ciidamo iyo hub waliba casriya iyo gantaalaha qaar ka mid ah nuclearka inuu u dhaqaajiyay ama uu geeyayba xuduudaha Poland iyo dalal kale oo ka tirsan Yurubta bari marka cabsidan ka waran maxaa la leeyahay Ruushku isku halayn buuxdo iminka ka helay Donald Trump sida daraadeed ma dhici kartaa inuu xadgudubyo badan ku sameeyo dalalka Yurubta bari horta nadaaro halkan waxa qodobka horta aad soo tiray wax jira waxaana muhiim aad ah in la fahmo horta Mareykanku weligiiba wuxuu ahaan jiray waddan arrimihiisa dabadu ay continuity leeyihiin waxa la yiraa continuity aan wax badan iska bedelin oo mataqaana danaha Mareykanka waxyaabaha ku xiran ay ka mid ah West Europe mataqaana difaacidooda waxyaabaha ay yiraahdaan xorriyadda freedomka inay difaacaan inay dimuqraadiyadda mataqaana u nacamleeyaan siyaasad saa isu bedbedesha ma ahaan jirin waxaa maanta Mareykanka la soo daristay ama adduunyadii kaleba la soo daristay ee macaamilka wanaagsan la lahaa Mareykanka in aan siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykan la isku halayn karin walwalka ugu weyn wadamada uu haysto ha ugu horreeya Ingiriiska waa wadamada NATO waxa iyaguna walwal badan haystaa wadamo badan oo carabta ah oo Mareykan ku tiirsanaa waxa walwal badan u haystaa wadamada South Korea Japan haddii ilaahay idin kala leeyahay iyo wadamadii ay China isku hayeen South Sea badda koonfureed ee China waxa dhan walwal baa la soo kulmay sababtoo ah waxay arkaan Mareykanku siyaasad cusub ayuu ballan qaaday Trump inuu la imaanayo siyaasadaasoo ah qarash baad bixinaysa haddaad doonayso inaan ku difaacno waa mataqaanaa baad ah inuu mataqaan waa baadayaa buu yiri cid alla ciddii u baahata inaan mataqaanaa ama xag military ka daafacno ama xag dhaqaale ka daafacno waa inay horta jeebka gacanta geliyaan iyagu oo aan aragnaa mataqaanaa orodkooda aan arkaa marka
كان روشكو وكسي هذا وحجر دونالد ترامب روشكو حير في عام بالله سوينية أرنت أسو إن صار لسه عطنا من هؤلاء هاد التلاذة هي أوباما روشكو مل أدو فوق بكرة تجين وكل حرك فوتين بركة أرنت يوم نبوا ريفرس كرينا ديب وصل علينا يا روشكو نكار وحجر وان له شيء نيا صوت روشكو حجع عوم يا الله تقالن كأرجع صدق إسلامي كأه أرنت أسي وهي كانت روشكو كعم بنا أوبنا ناس إنه سكب عيو عندما ذا الناتو إيه هذا فرود كتشوغا وهو كاري مقالا لنا كاليلا نقراد وقلنا حيسا بولان إيو متغانا ودامدان إن بالتكسكا قلنا حيسا إنو كانو قطالة عصرقا إسكاندر ميسايلسك اللي راهدو بابورتا سارا قارنا إلا شمبغل أو كيلومتر أو سكوينيغا أريتاسو والول وين وحيكو أبورتا قدكا تشارمالكا صوتو قطالة حتى بارلين بيسو قارا waxay wal walay ku abuurtay wadanka Poland oo had la leba marka siyaasadu waa qasantahay nadaarow waxaan ka rabaa inaan ku daro halkaan duufaan baa socota duufaantaas waxay tahay duufaan wadaniyiin nimanka la yiraahdo nationalistka ayaa hadda ma taqaana waxay eeganayaan Trump ku dayanaya oo Yurub oo dhan ba hadda kacdoon cusub ka bilaabaya marka arintu wal wal badan way leedahay laakiin waxay u muuqataa in Ruushka gool weyn ugu soo hoyatay waa tahay marka Ruushka ma dhici kartaa in uu dalalkaas dhibaateeyo ama uu weeraro mise waa uu iska cagajugleyn gantaalaha iyo hubka uu geynayo xuduudaha Yurubta bari een su'aal aad wanaagsan weey waa baalhoofto waa jugleyn weeye waxa weeye een waxa la siyaasadii la dhigi jiray waxa weeye een and gunboat and siyaasadu waxa jirta Mareykanka lagu yaqaano wadanka uu doonayo inuu ma taqaana wuxuu doona ka fushado inuu maraakiib dagaal aqdhigo marka waa siyaasadii oo kale Ruushka cun qabateen baan ba saaran sa la soconaba cun qabateen taas oo ma taqaana dhaqaalaha Ruushka jilbaha dhulka ugu dhufatay marka gantaaladan waxay keenayaan oo Ruushka ugu horeey keenayaan in ma taqaana ay carabka ku hadli jireen wadamada reer Yurub iyo ka baraha ugu horeeyay Jarmalkaba inay beddelaan waxay keenay u keenay doonta Ruushka in mataqaana cun qabateenta dhaqaalaha laga qaado waxay u keenay doonta in ciidamada xoog gale ee NATO ee la geeyay wadamada Baltic ee yar la isu geeyo mataqaana in dib looga soo celiyo in waxay keenay wada hadal wanaagsan la galo oo cagajugleynta laga daayo Ruushka cagajugleyn weyn baa lagu hayay Ruushka ciidamadii NATO oo dhan baa aad loo durjiyay oo xuduudihiisa la geeyay marka Ruushka neef weyn baa kasoo fuqaysa waana gorgorta fiican ugu gelaya ama xagga dhaqaalaha noqoto ama xagga militaryga noqoto ama waxa noqoto dagaalka oo Syria ka wadaba wuxuu isku wada xiran yahay marka nadaaro waa tahay injineer Axmed Warsame Abtidoon waa ku soo noqon doona inagoo barnaamijka qaybihiisa kale u sii gudbi doona daawadayaal barnaamijka waxaa noo soo socda macluumaad ku saabsan dagaalka ka soconaya magaalada Mosul halka uu marayo iyo sidoo kale arinta ka bixitaanka waddanka Britain ee midowga Yurub halka uu marayo oo xiisad kulul ay ka soo korortay arimaha ayaanu jecel nahay inaan barnaamijka ku sii wadno waa si soo noqon doona qadar xayeysiisa kadib inagu barnaamijka halkiisa ka sii wadi doona dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska. dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynaya inuu meeshaas ii yimaado.
هدبه دكتور علي معو اويس اي تيم كيسا وحا اي حرونتن اوغو تلقالين دادك حنوصان اي كردقن قود اهان جيسك افريكا غار اهان دالك كينيا اي سومالي دا ان هالكا لغو دوين اي وحا او حرير للي اي هاي اسبتالو اوين او كويا لا يوروب غار اهان ودنك چرملكا استغو او سهل دونا هليست فيزها بوكانك وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سا اي مغالة دا نيروبي سو كالي وحا اي تيم كا دكتور معو علي اويس كود ديارين ايان هدي اي جوكتو قودها دالك Somalia inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa adduunyo maashad raadisa macaalkeeda mar hadaan aad lahayn maskax ku adeegto kumarisa marinkaada ma calaash weeye nolosha macna yeelan mayse mahuraan waa dadtaade maalmo ku nasan liida beach resort Ruuxda ismahan ku maqoorshay waa guriyo mugweyn oo markaad saa u dhaxstaagto fadhiyo maamuus leh sariiruna malaayiin iyo kamudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataaneys arusiya habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen Lido Beach Resort maqaayad cunadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'in maanka naftuna ay u muhato waa meel lagu diyaarshay Lido Beach Resort meelba waa ayno maqsuud markaad joogto Lido badda mowjadeedii iyo laydii Mombasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabeyn iyo jacayl milicsiga il qabad kale kamayna daalkii hayay Lido Beach Resort adeegaad kaalis waxaa ka mid ah internet xawaare sare iyo airpodka laga soo qaado lagu naxliyo inta joogtina lagu soo damaashaad siiyo goobaha talxiiska iyo ugaada مدافعان ادوان با ميشا يالي مرون الارك Lido Beach Resort Lido Beach Resort وحي اوكي يالا مقالة منباس الراحة اي ودكا كيا حدا حدا كابو كنغريسو انترنت كا او بكا لحر الحوانة دا كوم وغدا muhiima oo ay ugu horeeyso arinta wadanka Iraq iyadoo ugu dambeynaan ka hadli doono wadanka Ingiriiska iyo ka bixidiisa Yurub balse daawadayaal waxaan ku bilaabaynaa arimaha wadankaasi Iraq wararka ka imanaya dalka Iraq ayaa waxay sheegayaan in dagaalkii ka socday magaalada Mosul uu si weyn u sii xoogaysanayo iyadoo bishii labaad uu galay wararka ay qorayaan wargeysyada caalamka waxa ugu waaweyn iyadoo la leeyahay dagaalka sidii ay u maleeynaayeen ciidanka Iraq ma uusan noqon dagaalka waxa uu noqday mid wali magaalada Fowda la gelin la yahay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Mosul gudaheeda oo telefoonka kula hadlay qaar ka mid ah wargeysyada iyo jaraa'idka ka soo baxa dalalka Carabta ayaa sheegay in magaalada Mosul ay ka kooban tahay 10 xaafadood dagaalkana oo ka socdo saddex ka mid ah xaafadahaas fanaankooda oo wali ciidanka Iraq ay gali la yihiin hadaba daawadayaal dagaalkaasi ayaa waxa uu yahay kii ugu kululaa ee muddooyinkan ka dhaca wadankaasi Iraq wararkii ugu dambeeyay ee ay soo xiganayaan wariyayaasha tooska ula socda ciidanka Iraq oo ay soo tabinayaan waxay sheegayaan in maalin walba khasaaraha soo gaaraya ciidanka Iraq uu sii kordhayo haddii ay tahay dhinaca dhimashada iyo dhaawaca iyo waliba gaadiidka iyo qalabka ay wataan oo maalin walba si ba'an ugu burbura sida la sheegay miinooyin dhulka lagu xabaalay baabuur miinaysan iyo godad la qoday oo baabuurta ama taangiyadu siday u socdaan ay ku dhacayaan godka waxaa sidoo kale la sheegay in ay haystaan kooxda isku magacaawday dowladda islaamiga ah dagaalyahanno naftood hurayaala oo saaran saraha dhaadheer geedaha dhaadheer iyagoo tooganaya ciidanka Iraq ilaa imika wariyayaashu sida idin muuqata waxa ay ka soo sawirayaan oo ay taagan yihiin duleedka magaalada Mosul dhinaca bari iyo dhinaca galbeed oo ay ka weerarayaan waxana ay u suurta gali laadahay wali in ay gudaha magaalada u dhaadhacaan ilaa 7 jeer ayuu sheegay sarkaal ka tirsan ciidanka Iraq inay isku dayeen gudaha xaafadahaas inay galaan hase ahaatee khasaare xoog leh uu ka soo gaaray dad ka mid ah dadkii ku xanibnaa magaalada ayaa la arkayaa iyagoo soo barakacaya
oo ciidanka Iraq ay soo dhaafinayaan goobaha dagaalka culus uu ka socdo. Hadaba waxaan ku noqonayaa engineer Warsame ee Ahmed Warsame Abtidon oo barnaamijka inagala qayb qaata. Engineer, waa tii toddobaadkii hore aynu aad u falanqaynay arinta Mosul. Toddobaad baa ka soo wareegay, bishii labaadna dagaalku wuu socdaa. Maxaa isbedelay inta aad la socoto? Waa su'aal fiican, Adaro. Horta dagaalka Mosul ka socda horta waxa weeye saxaafaddu runta kamay sheegin, oo wiilka horena waa ka hadalnay. Magaalada Mosul magaalo maaha cayaarayaal lagu qabsan karo. Midda kale maba aha, xataa waxa aniga iga muuqata istaraatiijiyadii iyo mataqaana kaartadii magaalada lagu qaban lahaa ma aha mid suurtagelaysa, sababtoo ah nimanka meesha haystaa waa niman aad iyo aad u diyaar garaysan, waa niman meel ay ku noqdaan ama meel ay ku carraan aysan jirin. Waxa weeye waxaa ka go'aninaya ma meesha ku dhintaan wax iska dhiciyaan. Nimankan ciidamada huwantaahu niman karti badan ama mataqaanaa abaabul dagaal oo fiican lakama muuqato, sababto waxaad arkaysaa hadda waxaa dhacday dagaalkii hadda shalay iyo daraad iyo khasaare aad iyo aad u baaxad wey baa laga sheegayaa. Wixii meesha galaa hoosooma noqdaan baa la leeyahay. Waxaa jira dagaal cirka oo wadamada NATO oo dhan ay ka qayb ka yihiin oo magaalada lagu hayo. Saad la socotaba marka cirka laga dagaalamayo xog hoosaa loo baahan yahay. Meesha la duqeynayo waa in xog laga hayaa, waa in mataqaanaa la hagaa gataalada la hagaa oo la yaqaana bartilmaameedyada meesha la bartilmaameedsanayo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Taa waxaa hortaagan meeshii inaan loo geli karin nimankii sirdoonkooda uu ka mataqaanaa ka farsama badan yahay. Waxaa kaloo jira dhinaca Kurdida oo ah mataqaanaa dhinaca waqooyiga ah oo ay magaalada ay dhinaca kasoo dagaalameen gaboodfalyo fara badan oo aada u foolxoo badan baa laga sheegay. Waxaa la sheegay in tuulooyin badan oo dad carabu degan yihiin lagu baabiiyey. Kurdida kaar baa u qarsoon, lug baa u laaban. Waxay doonayaan in marka ay dhulka ay laga xoreeyo nimanka Daacish, in ay dhulkooda inta goosta weliba soo durkaan oo dhul badan oon loo ogolayn oo carabtu aysan ogolayn kusoo durkaan ay ku gorgortamaan, yidhahdaan annagu dowlad baan noqonaya, xorriyad baan rabnaa. Taa waxaa ka soo horjeeda Turkiga oo meesha saldhig ka samaystay, kurdida bartankoodu saldhig ka samaystay. Kurdida wuxuu mataqaana ku beerlaxawsaday inuu difaacayo oo uu la dagaal gelayo, laakiin ujeedada u weyna Turkigu meesha u jooga waxay tahay horta waa inaan dowlad Turkiyu meesha kurdi haysa meesha ka imaan. Waxaa kale u joogaa meesha uu ilaalinayaa dadka sunnida ah meesha dhibaatada gabadfalyada loo geysanayo ama barakaca loo geysanayo. Xataa waxaa lagu tilmaamay Human Rights Watch waxay ku tilmaantay genocide, in mataqaana isirgoyn ay meesha ka jirto. Marka waxay kale qarisa dagaalkan saad la socotaan maalmahan baxay saxaafadda waxaa aada looga hadlaa waa Mosul iyo Xalab kaliya, laakiin arrintaas waxay qarisay dhibaatada aada u foosha xun leh ee ka socota waddanka Masar. Waxay qarisay dhibaatada foosha xun ee ka socota dagaalka Yaman. Yamantii waa la barakiciyey, waa la baabiyey, korontadii baa laga gooyey, biyihii baa laga gooyey, cuntadii baa laga gooyey, badxeran baa lagu sameeyey. Macluul aada u ba'an oo tii 1920 Soomaalida ku dhacday oo kale ayaa ku dhacday. Caruurtoodu kunkun bay u dhimanayaan maalin walba. Arrimahaasoo dhan bay meesha qaasay. Liibiya dhibaato xun baa ka taagan. Waxaasoo dhan waxaa hareeyey isha caalamka lagu jeediyey magaalada Mosul iyo magaalada Xalab. Waata injineer, ugu dambeyntii arrintan Mosul, toddobaadkii hore dabcan dagaalka wuu socday, toddobaad baa ka soo wareegay, bishii labaadna waa lagu jiraa. Wariyeyaasha waxay leeyihiin wax natiija oo la taaban karo ma jirto labada bil oo aan ka ahayn in hareeraha magaalada la joogo. Marka ilaa hadda lagama hadlayo ciidanka awoodda intaa la'eg oo hub casriya haysta oo diyaarado cirka haysta oo caalamiya oo dowlado waaweyn ay caawinayaan, maxaa ka hortaagan magaalada inay galaan baa la leeyahay? Wariyeyaasha arrimaha ma ka hadlayaan? Horta arrinta ugu weyn ee hortaagan waxay tahay waa taktikada ay ku dagaalamayaan iyo istaraatiijiyada ay ku dagaalamayaan nimanka magaalada haysta ayaa ugu weyn oo caqabad ugu weyn meesha hortaagan ay tahay. Sababtuna waxay tahay taktikadooda waxay tahay markii culays lasoo saaro inay doc wareemaan, waxa la yidhahda doc wareem ku sameeyaan,
إني متقن توري كشال على قصة قبضي عم ترد عم ويك يهرب على قبضي إني كسر هوس بخامبا إيه كده توصل إذا ما دي كده من إذا ما دي عفرين يكلا يعقوب لهم ونمن رتي نفتو دي مال صادق تي وتحصل لفتو ده عقبة ده كميتة نن مال وقمنا قضاء العرق وحوي إله كتلي هنا تشوف كم النهاية نمنكو متشهدون كه وإلا شكر إلا سديتكم بالقط الماما نمن يرماها مقالة شكر مقالة كل حجتها ومسها لنا إلا قصاره بركة وهي أبا فضبع عدو إسبير صدي منا أم لينا يا عروق إسكندا هذا وبشي الله بعد لبس أنا كنت حتى وحنا نروس لي إسال لي سواي صد دورنا من سنة وعطاي ورسمة إنجينير أحمد ورسمة أبا وما صنطا وحن قال إنا مركن qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo aan ku faaqidi doono wadankan Britain daawadayaal sida aad la socotaan muddo wuxuu la daalaa dhacaya ka bixitaanka iyo qaabka uga bixi lahaa midowga Europe iyadoo taana ay dhibaato badan soo gaarsiisay dhaqaalaha wadankan siyaasad ahaan hoggaanka wadankan ama hoggaamiyasha wadankan ay aad ugu kala qaybsameen haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ra'iisul wasaaraha wadankan haweeneyda la yiraahdo Theresa May إن أي أد أقوم مشغول سنتهاي عدد سحوق له كذا إيمانا يا جودها وضنكا إيو عدد سكلا أو كذا إيمانا يا لنا عمدة ويورب أو رنتي إس الصوت ريا هذا بقى عدد سيدا سحوق له سارن تريس مي محي كاني كران ما إن أي جو أمو على قادته مس إن كلا محكمة ذي هي وضنكا أو ور لجسوا جي محي أريمهن كسو سارن هذا بقى أريمه سبحان تعالى هاي إن كورستو إنجنير ورسمة وبرنامج كمارتين وجوه إسلامر كان خبير لنا عالم كوحكة قرة إسلامر كان كهلا وحجابها كتاجن إنجنير أنت كبحتان كوحلي هاي عدد بضم بايش الصوت ريا أو رئيس الوزراء حصارا محوي هاي ما صدق لدارو إنجليز ك سياسة دي سجاهورة بدل بقى منطقة لكن ده كتيرة وصار هذا عقب بعطيه على الأسبوع مدة وحكيمانة يوروبيان يونيون ك مدة وحكيمانة يا ربها جودها وطن كان ترى ربها جودها هذا كهر برا وطن كان محكمة السرقات يحكون طيب ويكهرنا صفة عن عضو هذا الله إن كو قصبين تهاي الدولة أما تارس ما يكو قصبان تهاي إن البرلمان كل وطش لسه ما يسو إن قرشة هذا أي دون سين يورو وقبحه أي برلمان كهر قيسو أريد تاوي ديتي تارس ما ي إن كسو سياسيين بدن أو عداء يكو حتى إن منطقة عدالة كسر غيبة أي ورق كسو بحي أي شيء غيان إن قلد هذين أريد تاديدو سوقتها عدالة دي لفت هذي أي منطقة الغيبة إن دعوة كوي مادو qaato dhaawac ugu iman karo waxa weeye sidee wadanka ingiriiska cadaalad waa madax banaantahay waa ka madax banaantahay dawladda waa ka madax banaantahay baarlamaanka waxa dhaw ka madax banaantahay hadaba dad kacsan oo mataqaana madax baray ee bixitaan yurub inay ka baxaan oo madax baray ayaa jira waxa kamida jiraa'idka oo asaga lafsu madax banaa ee uu barfta cid kasta oo ay ka dareemaan inay ka soo horjeedo ama ay mataqaana ka bixitaanka calqaladeeyso ama ay dib u dhigeysaba weerar waxa lagu qaadayaa aan caadi ahayn saxafada ku qaadaysa illa al-aflaqade illa qaar ma taqaan loo hanjabo ila waalid dilaya marka horta arintaa waxay dadka cadaaladu waxay leeyeen arintaa nooma fiicna anaga waxay ahayd in taari sameey maxkamada sare ee go'aankeeda qaadato maysan dhicin waxay la aaday supreme court la aaday supreme court waxa weeye 12 qof weeye maxkamada waxay qaadayaan 5 December المتقن ويجي نقص الصعدة ويجي كوعان كانوا هاي صوص صار الدورة هدي الله يراه ده and January and هرانتي ده بقى كوعان كوا كصوص صار الدورة. مركع عدد إسكان كله لنا عيورب كاي استمحوية هاي السنة وحال الله هاي أدب وسوحو بي سنة يا عدد إسكان يورب أي صار يسوي تري سمي. ورم عدد إس أدب بالعربي يورب كي يمد سيدابا واحد شفتا نم كلي يراهدو وولفغانغ شويبل او اخبار رقي انجينيري اما سميه با وحان ليرا يوروبا يونيون كقاب كانت اي تاي او اه وسيركا اخربا وسيركا ماليادة وسيركا مغارة وسيركا ماليادة ان شربالكا ايا وين كان وحو غريسي سيي جرائد كا غاديانكا ايو قرار كسو قري فروتي سي ادو ادك بورو الاخد لانجريسكا سي ادي ادو ادك تريسا بيواتي تري بريكسيت أستغرب حيري إن إس إن أو إس أو إن أدمشا كبه حدان
oo qoriyihiina gurataan oo aanan mataqaana wada hadal jiitaka aad mataqaana meesha ka saartaan tanisa may lafteedu kaarta fiican bay cayaarayso waxay ugu aadisay oo tiri bixitaanka waxaan ku aadinayaa bisha March dhammaadkeeda waxay og tahay doorashooyinka Yurub ka jira oo Faransiiska iyo Jarmalka labadaba doorashada ka soo socota ha u soo horreeya Faransiiska bisha May ah marka waxay isleeda ku baarlaxawsanaysaa ay rabtaa inay dadkooda kiciso ayaga laftooda ay codsadaan maaragtay inay Brexit oo kale si ay badqaada ka bixitaan loo foodo marka runtii Wolfgang Schäuble hadal cadcad buu ku hadlay waxaa jirta European Unionka afar xorriyadood baa jirta oo aas-aas u ah European Unionka kow waa xorriyadda dhaqdhaqaaqa beec mushtarak in alaabadu u kala socoto Yurub oo dhan bilaa control bilaa canshuur laba waa xorriyadda dadka in dadku ay u kala socdaan Yurub saddex waxa weeye xorriyadda establishment waxa la yidhahdo in aan mataqaana waddan kasta aad doonto aad business ka samayn karto aad service ka samayn karto aad shirkad ka abuuran karto iyo tan afraad oo ah in lacagta waxa la yidhahdo capitalku ay socon karo Yurub si xor ah u dhex socon karo bangi to bangi si mataqaana aan wax ishortaaga lahayn u kala socon karo afartaa xorriyadood haddaba waa afarta xorriyadood leeyahay Britain ama afartaba waad wada qaadanaysaa ama waad ka wada tegaysaa maaha inaad tiraahdaan tabbic cusub kale waa haysanna kuwa kalena way iska deynaynaa wax shaqaynaya maaha marka warafka Schäuble wuxuu jiray saddex qodob buu soo saaray oo uu leeyahay waa in Ingiriiska lagu cadaadiya kow wadahadalka waa in lagu cadaadiya loo hanjabaa laba waa in riskiga la tusaa ciladadaasiya Ingiriiska riskiga ku jira ka bixitaanka saddex waa in qaybaha ay ku fadhisa la tusaa oo leenaada ku jirtaanka Yurub aad ku jirto ka bixitaanka qaybo way ku fadhinaya waxaa ka mid a qaybaha heshiisyo horeo la saxeexay baa jira Brexit ka soo kowxa xataa international mataqaana dhaqaalaha ah Ingiriiska waxaa lagu rabaa in lagu qasbo la yidhaahdo heshiisyadii kama bixi kartaan haddaad xataa Brexit ka baxdaan lacagtii haddaad ka baxdaan Yurub iyo Yurubka xataa lacagtii Yurub waa inaad bixisaan heshiisyaad saxeexdeen weeye waa inaad qadarisaan heshiiska heshiiska waxaa loo saxeexaa in la qadariyo oo laga soo baxo maaha inaad tiraahdo aniga waxba iska ka bedelo heshiiska hore waa ka tegayaa marka Ingiriisku cunku ku jiraa meel Qatar uu ku jiraa sidoo uga furfurin lahaana isagaa la rabaa Ingiriisku waa very clever anuu kale waxaan isleeyahay wuxuu ka faa'iidaysan doonaa doorashooyinka soo socda oo bisha May iyo Faransiiska doorasho ka dhici doonto iyo bisha August oo haddii la yidhahdo Jarmalka ay ka dhici doonto inuu carqalado inuu isku dayi doonaa waa tahay Injineer Axmed Warsame Abtidoon aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida aad barnaamijka noogala qayb qaadatay innagoo barnaamijka guud ahaantiina ku soo qaadana maalin walba oo talaado ah caalamka waxyaabaha ka socda hadday tahay siyaasadaha la isku hayo iyo goobaha dagaaladu ay ka jiraan Injineere aad baan kuu salaamayaa waa mahadsan tahay alaykum assalaam waraxmatullahi daawadayaal barnaamijkeena waa naga intaa anigoo nadaara ayaa idinla socodsiinayay waxaa noo farsameynayay Injineer Axmed Maxamed Cali inta aan mar kale kulmayno sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helayo tubada caloosha la geliyo in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynaya inuu meeshaas ii yimaado
هدبا دكتور علي معو اويس اي تيم كيسا وحا اي حرونتن اوغو تلقلين دادك حنوصان اي كل دقن قود اهان جيسك افريكا غار اهان دالك كينيا اي سومالي دا ان هالكا لغود دوين ايو وحا او حرير للي يهي اسبتالوا وين او كويا لا يوروب غار اهان ودن كا چرملكا استغو او سهل دونا هليست فيزيها بوكان كا وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سا اي مغالة دا نيروبي سيو كالي وحا اي تيم كا دكتور معو علي اويس كود ديارين ايان هدي اجوكتو قودها دالك Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaad adduunyo maashood raadisa macaankeeda mar hadaan rad lahayn maskax ku adeegto kumarisa marinkaada ma calaash weeye nolosha macna yeelan mayse ma huraan waa dadtaade maalmo ku nasan liida beach resort Quruxda dhismahan ku maqoorshay waa guriyo mugweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh sariiruna malaayiin iyo kamudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataanay is aroosiyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen Lido Beach Resort maqaayad cunadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanka naftuna ay u muhato waa meel lagu diyaarshay Lido Beach Resort meelba waa ayno maqsuud markaad joogto Lido badda mowjadeed iyo layd iyo Mombasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabeyn iyo jacayl minacsiga il qabad kale kamay dhaalkii hayay Lido Beach Resort adeegaad kaalis waxaa kamid ah internet xawaare sare iyo airpadka laga soo qaado laguna celiyo intaad joogtidna lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaada Madafan adoon ba meesha yaale maruun ila arag Lido Beach Resort Lido Beach Resort waxa uu ku yaala magaalada Mombasa raaxa ee wadanka Kenya hadda ka booking gareysa internetka ama ka xiriir ciwaanada ku muuqdaa